wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo daawooyin dhan 5000 oo tan kala wareegtay hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee la soo gaabiyo WHO. munaasabadan oo ka dhacday xarunta kaydka daawooyinka waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dawladda wasaaradda caafimaadka maxamuud aadan jaamac galaal oo faahfaahin ka bixiyay daawooyinka halkan inoogu yimi wafdi ulus oo uu hoggaaminayo mudane gulaam popal oo ah sarkaal sare kana mas-uula Soomaaliland iyo Soomaaliyaba hawlaha caafimaadka uga mas-uula WHO waxay maanta nagu doonsiiyeen dawooyin lagu galo hawsha lagaga hortago tabaalada abaaraha dawadaas oo ilaa 5000 oo tan ah iyay maanta keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa WHO ilaa waqtigan xaadirka ah. Intay aafada abaaruhu ay socdeen waxayna guddoonsiiyeen 12,000 oo hore oo tan berrina dayaarad kala imanaysa, dayaaraddaasina waxay kaloo sidaa 4,000 oo tan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaad ula socotaan waxaynu ku jiraa xilli adag. Inkastay roobabkii da-een, Soomaalidu waxay tiraahdaa ay yahtag eelse ka tag. Waxa weeyaan roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin iminka iyo halis kale bilaabantay. Biyaha iyo daadka oo qaadaya wasakhdii iyo baktigii dheecaankii baktiga ayaa isagu halistiisa leh. Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaalka ugu sarreeya hay-adda WHO ee u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxana uu yiri that we chartered for Somaliland to come here and provide this support. So totally today we hand over around 9 metric tons of these emergency medicine and medical supplies to the Ministry of Health. For the whole year since January 2017, with this supplies that will be handed over today, we have almost 21 tons of supplies. Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.